xilbanaanada labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya oo mid ka mid ah kala fadhiyadoodii caadiga ahaa maanta ku yeeshay halkan iga dambeysa ay ah xarunta Filla Hargeysa ee magaalada Muqdisho waxa soo haadiray 107 oo golaha shacabka ah halka sanatarada aqalka sare ay ahaayeen 82 kulankan waxa garwadeenka ahaa gudoomiye Sheikh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madobe iyadoo sidoo kale dhinaca kale ay goobjoog ka ahaayeen gudoonka aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya kulankan waa uu ka duwanaa markii loo eego fadhiyada hore ee golaha shacabka iyo aqalka sareba ay yeelanayeen maadaama 6 sano kadib loo keenay baarlamaanka Soomaaliya wax ka bedelka dib u eegista dastuurka ku meel gaarka ah ee Soomaaliya ugu horeen gudoomiye Sheikh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madobe ayaa faahfaahin kooban ka siiyay xilibanaanada golaha shacabka qaabka loo wajahayo iyo dooda sida ay noqon doonto dib u eegista maadaama cutubyada la horkeenay golaha shacabka ay ahaayeen cutubka 1-2-3 ilaa iyo sidoo kale cutubka 4 isla markaana doodu ay bilaaban doonto 14-ka bisha guddiga warbixin la siinayaa ayagaan ka dhageysanaynaa faahfaahin bay bixin doonaan mabaadi'da guud waxba laga weydiin karo doonaa laakiin maanta aniga dood in maamu furmayso laakiin marka sida maartay qodobka 3-aad faqriddiisa 1-aad xarafka A iyo B maartay si taa waafaqsan baan doontay in noqon doonta marka ayaga maanta iska leh xildhibaan Xuseen Ciido oo ah gudoomiyaha guddiga la socodka dib u eegista dastuurka ku meel gaarka ah ee Soomaaliya ee labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa isna dhankii faahfaahin ka bixiyay cutubyada la horkeenay golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya geedi socodka dib u eegista dastuurka dalkeennu wuxuu soo maray marxaladahaas dheer ee aan ka soo sheekaynay wuxuu marayaa xilli ay jirto fursad aad u sarreysa maadaama ay tahay markii ugu horreysay ee la horkeeno baarlamaanka federaalka Soomaaliya geedi socodkaas dheer oo soconayay muddo xileedka 3 dowladood oo kala duwan oo dhammaantood madaxdii hoggaaminaysay u soo dhabar adeegeen marxalada adag oo la soo gudboonaaday intooda nool ee ugu horreeyo gudoomiye maxamed shiikh cusmaan jawaari waxay mudan yihiin in loo mahadno sidoo kale abukaati ibraahim aadan oo ah gudoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee dib u eegista dastuurka ku meel gaarka ah ee soomaaliya ayaa isna si la mid ah xildhibaanada golaha shacabka u dul istaagay cutubyada wax laga bedelay iyo sidoo kale qodobada u baahan in ay xildhibaanada iyagana aragtidooda ka dhiibtaan inta ay socoto dooda dib u eegista iyo wax ka bedelka dastuurka ku meel gaarka ah ee soomaaliya xeerarka lagu dhisay guddiga madaxa bannaan xeerka lagu nidaaminayo doorashooyinka iyo sidoo kale xeerka xisbiyada siyaasadeed ama wax ka bedel baa lagu samayn karaa ama mid cusub baa la samayn karaa qaybta 3-aadna waxay tahay qaybta siyaasadda iyo heshiisyada oo heshiiska waxaa ka mid ahayd qaybo aan nuxur ahaanna xeer noqoneyn dastuurka ay galeen marka qaybtaas waxay ahaayeen qaybo heshiis siyaasadeed iyo wax suubahan guud ahaan cutubka afraad waxaa lagu soo kordhiyay 13 qodob iyo 14 faqradood toosin iyo siiqeen waa lagu sameeyey intaasi kadib xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa weydiimo hor dhigay guddiga la socodka dib u eegista dastuurka labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ee la xiriira mabaadi'da guud iyo cutubyada ay soo gudbiyeen ee wax ka bedelka lagu sameeyey dastuurka ku meel gaarka ah ee Soomaaliya ciddii u aragtay in la ansixiyana gacanta u taagna waqtiga ayaa la iskaga dhameen ciddii diidan oo ayadu diidanay iyo waxba isdhibine ha iska diido aragtideedaha laakiin waxaan rabnaa inay gudoonku noo xaqiijiyaan dood saxa inay meeshaan ka jirto oo aragtideydan arkaayo oo lagu soo daraay su-aasha markay imaanaysaa madaxweyne gudoomiye waxay tahay xaggee loo degdegayaa oo dastuurka loola cararayaa waa su-aal muhiim in laga jawaabo midda kale madaxweyne gudoomiye maalinta weyn xildhibaanaha inta soo istaagay waxay ka cudur daarteen falay meeshaan ka sameeyeen baarlamaanka laakiin waxaan sugayna gudoonkeenu ka cudur daarto asagoo noo qaybinay habraacii oon laga doodin inuu gacantaa ku ansixiyo cudurdaarkaas gudoonkani waan ka sugaynay marka afka laga sheego way yar tahay laakiin waa 47 qodob 47 qodob oo dastuurka ayaa waxaan ku ansixinaynaa muddo 1 bil iyo 1 todobaada macnaha sida guud waqtigeeda laakiin maalmaha shaqada waa 13 maalmood imaajin marka qiyaas waxaad fiirisaa waxaanas laga hadlaayo oo ay dastuurkii maaragtay gudhigiisii ku jiro oo awoodihii maaragtay ku jiraan siyaasadda oo doorashadii ay ku jirto waxaasoo dhan suuragal maaha in 13 maalmood lagu marsiiyo in baarlamaanka habeenkii la furo kasoo qaad maqribkii la furaa ilaa 6 saac hala joogo ama maalmaha fasaxa ayada nafteeda ha lagu daro taas waa jeedilaha xagga waqtiga oo
dad badan oo hadana wax jira waxa meeshaan marka la joogo sheegay laakiin si rasmi ah meeshaan uu maanay hadalkay tuurayaan bari ima lagu ma karo bari dibad ima lagu ma karo waqtiga joogana lagu ma karo dadka ayaga naftooda hadalkooda iyo ficilkoodana waa inuu siyaasho taas waa taas waxa kale oo saaxiibadii qaarkood ay soo jeediyeen in wada hadal siyaasadeed loo baahan yahay dastuurkeena horta wax dhigay wada hadal siyaasadeed macquul ma aha bina aadamka boqolkiiba boqol meel in la isugu geeyo suurtagal ma aha لكن ما أنت إنا هالشيء أنت كلامك بري أيا لكن دونا بدي له هيرال. أبو قادر محمد CBA حرونت أقولها الشعب كا مقدشو. كان هو بريمير ولد لعب ودر صاحب كاجا وهو أديه جمال كستا كوبي حبي لشة ودر هنا لجاجا صادر مال والبا كم عمله أكون كاجا يكار كاجا بريمير بانك لسه دك ما أنت أو كم عارف كون هرمري نلاش هذا نقاله بريمير ولد.